أنا كوما هنا اختبار سميسي أو ريال وفشلنت أرجيسي وعترى وانو فلين كري وليدي جديد چوکتی دی گله گرتی د سومالی لانو مانتا ویاره ماریه وکالت بیه مقاله ده هرگز یا قار کم ده حلی باند ویاره ایوگو باقی نیست که وریچیو حل ک وکالت بیه مقاله ده هرگز مدام ای فشلان تیسی دایشی اگن شقدی وکالت بیه مقاله ده هرگز ما بر رو تیم حیل تابوس هرگونه وعده کور رمیت هم کردن اختبار بان تیمی اختبار هنوز کوما این اختبار سمیسی او ریل وی فشلان تی هرگزی وأعترى وأنا فلين كروي يدي وأنا فلين كروي أنا ما فلين كرو أنا كلمة دان الله وأنا فلين كروي أنا جاوعي جست كلام ماريها يك جوابي باقاسي وحنا هكذا نوي من تحلم عن علم وعديك يا طفكي كلا سلسلة عشيس وديني دينا كت جواب وقنعي وأنا كقنعي يا واللي بحكي جوع سوي يا أنا نوتي بعض ما عبك يبر كذا يا باب يا حبا نرسوه أهدا نرسوه أكتر أو نرسوه أكتر aan mid horta faalam ku yiraahday halkii teeska biyaha tijaabintooda xilawan cilmi hadii uu jiro shay maanta ay qabsan karaan oo waxina taraya dad waxa noo diidan ma jiro oo dad shaqada dawladnimada waxa laga taraya ama baahi dadka inuu qabeen arinka biyaha tijaabadooda iyo baaritaankooda su'aalaha uga soo qaatay qol xilawan oo golaha wakiilada maana la kulmayo yili waa rukaad maxaa soo gali baaritaanka wakaalada dawladda waxa looga baahan yahay biyo clean and affordable yaani nadiif waxaan su'aalaha soo qaatay tijaabada biyaha waxa ka sheekeyay qolada uu sheekeyay kiis dhacay oo runtii muujinaya ahmiida ay leedahay inaan helno awoodii caafimaadka biyaha dalka inaan ku ilaalin lahayn iyo dawladdu ka mas'uul ah arinka saaran soo qaatay waxa uu qoys baa booyadu dhaamin jirtay oo kaantay biyo qoys dibadda ka imid gabadh oo ur leedahay ilmo sido ilaahay qadarkii guriga waxa la joogay inaan miyi ka imid inaan miyi ka imid baa joogay guriga marka inanki biyo isaga ilaahay qadari biyaha la shoo marka inuu cabis tiraa abisire markuu sanka u dhameeyay oo baashil oo jiray dhifta ay ka wariyay markaa uu joojiyay waxa xafada xirbiya dhiba ka wareysay dabada sheybaarka la soo xireeyaan qolada sheybaarka marka la soo xireeyaan baa sheybaarku aan booyadi nambarkeedii magaceedina waa siiyay booyadi bay la hadlay laba jeer marka la hadlay booyadu waa caayday namadu waa caayday wax ka toortaga waxa caayday markaan dan qoloyinka dabcan qaar iska raacay samay jiraa ma dhalinyara marka caayday kadib waxaan u yeelnaa baa la yidhi ciidan kooda marista iyo booliska waraaq qornay dibeetan kooda booyada caynka ay caynkaasa halato halakeen ciidan kooda maristu maalin jimcaha bay keenan maalintii jimcaha ay khamiis bay soo qabtan jimcihii bay dambarka dabcan wax xinaanas sabtidi booyadi loo tigi waa loo ogaaday waa la baaray meesha ka soo dhaamisan waa la hubiyay booyadina waa la nadiifiyay waa la iska sii daayay waxa lagu dhiday mahadnaa noo iman lahayd 10 daqiiqo ayuu wuxuu ku dhamaan lahayd waxa lagu dhiday dib ugu celin qoyskiina waa adeeg waa wixii loo baahnaa waa laga qabtay marka eeg waxtaan uga socdaa waxa weeye de ilaahay baan qadarin qoyskeena hadii biyo dhiba oo caynkaas ay cabi lahaa de ilmaha yar uurka ku jirana waa dhibaato ay leedahay qofka reer waa hay'ad official oo shirkaduhu markay shaqeeyaan waayana shaqada ka saarta shirkada 10 sano ma kala laalaadaan qofkii shaqeeyaan waayana de waa laga saaraa shaqadan bacdaan ahaado imiga mashruucan magaalada gudihiisa labadiin inay labada shirkadooda iska soo horjeedo ka madaxda labada badalka waan ka yiriin wax kale uma aananeedin raboodka waa laagay shaqada baa lagu qanxoogaayay waad mahadsantahay baa lagu xamse geelle telefishanka saab hargeysa qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber